degmada runtii waa degmo tusaale ah tusaalana u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay sameeyneyso meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaan oo kale loo soo dalxiis tago adduunka marka tagto wadada la maraayo waxa waaye waxa la sameeyaa control oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo galayso lacag looga qaado lacagtaasina dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba marka waan gaaraynaa hadii ilaa yiraahdo waxa halkan ka bilaabanayso wado 2 kilometir ah oo gaari doonto ilaa iyo hore iyo xuduudda Balcad ku sii socod doonto dhanka kale ilaa iyo laamigi ka soo leexanaya jidka warshadaha runtii berigii la dhisaayay waxaad moodaa xoogaa rajadan badan lama qabinin saana wax noqonayaan laysma lahayn waa la yareeyey hal hal raaweeyey eheeday Balcaduna aad u yar yahay laakiin hadda tan waa 2 ayay noqonaysaa tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allah 2 seed oo 20 mitir ah Balca weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo marshabiyoodigana uu sii dheer yahay say u noqoto wadaha way ah oo tusaale u noqoto wadooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxa waaye dal ninkiisa dhisto asigaa quruxsado cidna inta kuu timaada kuu qurximayso kuu dhisi mayso adigaa laga rabaa inaad aragtidii la timaado adigaa laga rabaa inaad mashruuci la timaado adigaa laga rabaa inaad qabsato marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga waxayna isku ceshanno waa inaan ku dadaalnaa hadii ilaahay yiraahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba magaalada inteeda badan wadooyinkeedii dib loo dayactiray wadooyin cusubna haddaan bilownay 2024 waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka sameyna hadii ilaahay yiraahdo qaar badan hadday dhamaad yihiin qaarna hadday bilow yihiin wadooyin cusub oo horujir jirsidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen meelo badan ayayna ka socdaan taasna waxaa suurageliyay dadweynaha bislaaday mashruuci marka ahaa dalka ku dhisay $1 waxa waaye waa hirgelay naajax uu noqday waa laga caana maalay haddii ilaahay yiraahdo laguma caasi doono sidii soo socdo idinkuna waxaan rabnaa insha Allah akoon fura sanduuq yar sameeya cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aado ay xoogaa yar soo qaatay yaanyada iyo bariiska soo gadato inta kale inay ugu rido wadada jidka horumarka magaalada waa maasantii mar labaad mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii banga salaama iyo maaragtay iyo hay'adaha qaybta ka qayb qaadanayo iyo waxaan rajaynaynaa hadii ilaahay yiraahdo iyo gobolka Banaadir iyo iskaashigooda waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caana maalo waddankana hore u dhaqaaqay tareenkii waa dhaqaaqay waxaan leeyahay dabada looga marigi karo hore laga soo wada raaco ayaan leenahay dalkayna waa dhisaynaa waana daaficanaynaa waa mahadsantiin marka wadadan 2 kilomitir ah insha Allah maanta dhagaxi waa dhigan yahay halkaasayna sii aadi doonto halka uma naga doonto horey u sii socotaa insha Allah waxaana rajaynaynaa insha Allah degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso horena loo socdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka deegaankan degan oo degmadan deganna waxaan leeyahay waa mahadsantiin dadaalkiina iyo qurxintiina magaaladiina aad quruxsanaysi waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba dadkayna waxa waaye markastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nool ka raadiyaan inay wadada ku soo tallaabsadaan maray marshabiyadiga soo galaan maray laamiga soo galaan wadadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado loo banneeyaan rabnaa cid kastana mitirka ama 2 mitir oo ka soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo si wado qurxoon ay noogu noqoto. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.